kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidha ay kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka iman doona studiyaha koowaad ee t v ga star ku leeyahay magaalada hargeysa. waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac aldoor. qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biibi Cabdi ayaa waxaa markii ugu horreysay safar ugu baxay gobollada bariga ee Soomaaliland iyo soo dhaweyn uu kala kulmay dadweynaha magaalada Berbera. wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland ayaa waxaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi maaliyadda. fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa waxaa uu telefishinkan Star uga warramay barnaamij uu beryahanba ka waday gobollada dalka ee Soomaaliland. wararka caalamka dha daawadayaal waxaad ku daawan doontaan xubin baarlamaan oo ka tirsan dalka Afrikada Dhexe horena u ahaan jiray hogaamiye kooxeed ayaa waxaa dacwo looga soo ogay maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. ayaantaan jecellahay hawada naga daawanaysay kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka kuwan ugu doorkaroo leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahinteeda intaynaan u gelin kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.